Munaasibad lagu maamuusay xulka gobolka Sool ayaa lagu qabtay dowladda hoose ee degmada Laascaanood waxaana soo qabqabiyay maayarka degmada Laascaanood. Waxaana ka soo qayb galay maayarka degmada Laascaanood Cabdixasiis Hoseel Taruure, ahna guddoomiyaha golaha deegaanka, xildhibaanna ka tirsan golaha deegaanka, mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Sool iyo mas-uuliyiin kale iyo xulka gobolka Sool. Waxa uu warreyntii halka ka hadlay mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda ciyaaraha gobolka Sool iyo marti sharafti ka soo qayb gashay, iyagoo la si gaar ah uga mahadlaqay munaasibadda uu soo qabanqaabiyey maayarka degmada Laascaanood. Gabagabadii waxaa isla nidi ciise ka hadlay maayarka degmada Laascaanood Cabdixasiis Xuseel Taruure. Xafladan maanta halkaan ku hayno waxaan ugu talagalay inaynu ku dhiirigelino xulkii ciyaartooygii gobolka Sool ee dhowaan ka qayb qaatay tartankii ciyaaraha gobolada Jamhuuriyadda Soomaaliland ee ku soo gabagaboobay magaalada Hargeysa. Marka koowaad, waxaan leeyahay dhalinyaro kubaddu waa cadaan iyo madow. Tartanka waxaa loo qabtay in cuduun ay ku guuleysato ciddii calafkeeda baa qaaday, laakiin muxuu ahaa, waa cadaan iyo madow. Waxaan kula tartamayaa idayna niyo jabin oo niyadiina aad kor u sii qaataan. Haddii qofku mar kufo, mar labaad kama kufayo, adduunyada iska saasa. Waxaan jeedinaa tartamada badan inaan soo qaadi doono. Waxaan leeyahay dad badan oo ciyaartooyga oo deegaanka ku nool ciyaartooyga dhalinyaha arkayay, adduunka meel aan dhalin lahayni ma jirto. Waxaa jira kuwo wareegii koowaad kusoo gool baan dhalinba, wax gool aan dhalin, oo xaflado waaweyn loo qabanayad arkayseen. Marka waxaan leeyahay is aamino oo muxuu ahaa magaaladeena iyo gobolkeena aynu aamino kuwa waxbaan ahayn baa wax loo qabanayo lahaa. Muxuu ahaa gool baa hadda shaba qabay taabsin baa laga yaabaa. Marka waxaan leeyahay aan isku tashano, waan dhiirigelinaa, garabkiina taaganahay insha allah. Xafladan oo maayarka u qabtay xulka gobolka Sool ee dhiirigelinta ma aha maayarka markii ugu horreysay oo xaflad tan oo kale ama dhiirigelin xulka gobolka oo garab istaago. Maayarku wuxuu ahaa ilaa iyo maalintii xulka gobolka la xulayay ninkii saacad walba garab taagnaa xulka gobolka. Intii uu kasoo baxayay badweyntii ciyaaraha ee ka socotay Soomaaliland koobkii, mar walba uu garab taagnaa ilaa Hargeysa, ilaa iyo maalintii almitada la bilaabay, ilaa iyo maanta oo koobkii soo gabagabooyay. Waana garab istaagga oo xaq u lahaa oo dee xulkiisii garab taagnaa maayarku. Waa ku ammaanaynaa maayarka garab istaagga oo gobolka garab istaagay. Waxaana fariin u dirannaa mas-uuliyiinta kale ee la midka ah ee u dhashay gobolka Sool ama gobolka ha ahaadaan ama kuwa caasimadda jooga, inay iyaguna saasoo kale u garab istaagaan ciyaartooyda xulka gobolka Sool. Sanad walba ciyaaraha gobolada markaa tagno waxaan la kulannaa. Dhammaha markii ugu horreysay maayarku uu dhiirigelin u sameeyay bahda ciyaaraha ilaa Hargeysa uu nala socday xaaladda uu ka warhayay sidii koobkii Soolka seereeda loo qabtay maayarku ka qayb qaatay bahda dowladda hoose iyo golaha deegaankuna way ka qayb qaatay iyo maayaradii hore markastana way garab taageen bahda ciyaaraha. Marka intaa ka gudbo dhalinyarada, waxaan halkan uga mahadcelinayaa matalaysa xulka gobolka Sool. Sidoo kale dhiirigelinteena ha ahaato mid joogta baan leeyahay. Marka koowaad, maayarka degmada Laascaanood Cabdixasiis Xuseen Taaruule oo munaasibadda ku sharfay xulka muxuu ahaa gobolka Sool way soo raagtay saan filayo anigu fikir ahaanteeda, laakiin weli muxuu ahaa way fiican tahay in la sharfo. Waxaan kaloo halkan uga mahadcelinayaa xulka gobolka Sool ee ugu horreeyaan wasaaradda ciyaaraha isboortiga iyo balaayirintii kubadda ciyaaraysay guushii ay soo hooyeen level kasta ay ahaato iyo akhlaaqdii iyo sidii fiicnaa ee muxuu ahaa ay uga qayb galeen koobkii muxuu ahaa gobolada Soomaaliland. Waxaan rabaa inaan halkan ka bogaadiyo dhalinyarada isboortiga gobolka Sool oo anigu aan si gaar ah u jeclahay, wajiyadooda garanayo, iswada garanayno. Waxaan leeyahay muxuu ahaa maayarkana waa idiga mahadcelinaynaa muxuu ahaa soo dhaweyntiisa. Anaguna odayaal meel fadhiya ma nihin, markaan insha allahu meel fadhiisano
baan muxuu ahaa asumado maqaamkooda sareeya insha Allah aanu idin sameynayna hadii inta tuhumaysan baan u maleynaynaa marka insha Allah aad baan muxuu idin soo dhaweeyay runtii xafladani maanta waa xaflad weyn waxaan ku soo dhaweeyayna ama ku dhiirigelinayna xulkeena gobolka Sool baynu ognahay inay ka soo dabaasheen ciyaartooyo badan intii gobolada ciyaaraha Soomaaliland Saudi ee kaalin muhiim ah ka galay kubadu waa barcad iyo barmado nasiibku marba xulkii mar muhiimadu waxa weeye in dhalinyaradu ay dhiirigelin badan tahay markasta iyo mar walba waxaan hadalada mar la adiyo midaynaya duuga magaalada center wala adiga oo maasan tahay waxa shaada sharaf yale gudoosiya masuuliyad ka tirsan wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Sool.